hay'adda IOM ayaa maalintii labaad waxa ay howlo afurin ay ka wadaa gudaha degmada Afgooye. Afurintan ay hay'addu dhiibayso ayaa waxa ay ugu talagashay dadka ugu nugul dhibaatooyinka sida dadka indhaha la iyo kuwa lugaha la iyo sidoo kale dadka taagta daran ee aan awoodin in ay iska bixiyaan lacagaha la siisto afurta. Dadkani tabaaleysan ee la caawinayo ayaa waxa ay isugu jiraan xoolley iyo beeraley, kuwaasi oo qaarkood kasoo afur doonta deegaana magaalada Afgooye qiyaasaan u jira ilaa iyo 10 kilometer si ay ugu noolaadaan. Hay'adda IOM ayaa dadkaasi waxay qofkiiba guddoonsiisaa cabitaano noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale macmacaano ay ugu talagaleen in ay ku afuraan dadkaasi tabaaleysan. Sidoo kale hay'adda ayaa dadkaasi waxa ay qofkiiba siisaa bariis iyo hilib ay ugu talagashay in ay ku manaafacsadaan. Hay'adda IOM ayaa waxa ay ka mid tahay hay'adda keliya ee ayadu xoogga saarta dadka ku nool gobolkana Shabeellada Hoose, haddii ahaan lahayd dhinaca samafalka iyo wacyigelinta howlaha la xiriira nabadda iyo sida lagu hanan karo. Cabdirasaaq Aadan Quslaahi, Kalsan TV, Afgooye.